Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu ciidamo u dirayo Saudi Arabia kadib weeraradii lagu qaaday warshada shidaalka ee dalkaasi. Xogayaha difaaca Marques Bar ayaa saxafiyiinta u sheegay in ciidamada halkaasi lagu daadgureynayo ay yihiin kuwo wax iska caabina, ilaa iyo haddana lama sheegin tirada ciidamada ee halkaasi la geynayo. Xuutiyiinta ay taageerto xukuumadda Iraq ayaa sheegay mas-uuliyadda weeraradii toddobaadkii hore lagu qaaday labada warshadood ee kuwa shidaalka ah. Hase ahaatee, Mareykanka iyo Sacuudiga labaduba waxay mas-uuliyadda weerarkaasi ku eedeeyeen xukuumadda Iraan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Trump ayaa jimcihii ku dhawaaqay inuu Iraan ku soo rogi doono cunaqabatayn heerkii u sarreeyey, isagoo sheegay inuu ka dheeraanayo tallaabo militari. Master Trump ayaa sheegay in cunaqabataynta cusub diiradda lagu saarayo bangiga dhexe ee Iraan iyo hantidiisa madaxa bannaan. Master Esper ayaa go'aanka ku dhawaaqay jimcihii isagoo garab taagnaa madaxweynaha sarkaalka ciidamada General Joseph Dovon. Master Esper ayaa sheegay inuu kaalmadani ay dalbadeen dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Ciidamada ayaa diiradda saaraya sidii ay u xoojin lahaayeen difaaca hawada ee dhanka gantaalada. Mareykanku waxa uu dardargelin doonaa inuu geeyo qalab militari labadaasi dal. Mareykanku weli kama aanu hadal nooca yihiin ciidamada uu halkaasi u dirayo, sida laga soo xigtay The New York Times markii warfideenadu ay Master Esper weydiiyeen in halkaasi laga wado qorshe lagu daqaynayo Iraan uu weli miiska saaran tahay iyo in kale. Ayaa xoghayaha difaacu waxa uu ku jawaabay, weli halkaasi ma aanan gaadhin. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warkii Star TV.